إلهي سبحانه وتعالى هدو علمك السيو علمك سيها نقضو من ديني أما من مادية وحال دون يا إن أد نفسد هذا كيف هايدي ستو نفسد ددك كلانا أد وغفا هايدي سو لكن ددك قاركود وحي سمينا يان إن علمي قودة أي نفسد دكو هلاغان ومدنا أيكو باديا يان الله إنك كريو هدو مغال كان وحان إنكو سو قدبنا إنا هويني الصلاة دا جمعها كدو جيسي مساجكو يالا عاصمة دا فرانسيسكا فضلا هدي أد نغو عصوب تاي أو آدن هوري سبسكريب نغو سارين مانتي نو سارسي أد الله سعطو مغالة دينا كاهنا بهلول oo ah gabar aqoonyahanad ah ayaa markii ugu horeysay salaad jimcaha ku dujisay dad isugu jira dumar iyo rag oo ku sugan goob ku taala caasimada Faransiiska kaahina oo haysta dhalashada Faransiiska aabeed wuxuu ka soo jeedaa dalka Algeria waxay aan ka noqotay baraha bulshada markii ay bilaawday olole gudaha Faransiiska looga dhisayo masajid lagu magacaabo فاديما هدبا علميغا او إلهي كسييي أقوانتا مادي إيا ديني مدهي دونتبها نقطيه وحالة دونا يا إن آد بلشادة اوغا فايديسو داد بادن آيا لباتو او جيستا كلا دوان بلشادة علميغو دونا أن وحبكا فايدين سيدا شايدانكو كلا وعو آها روح علمي له لكن علميغيسي كما اوسان فايديسان نفساد ديسان وكو قساري كبير إيا قبويني آيا قشاي dad kana wuxuu bilaabay inuu baadiyeeyo sidoo kale qaaruun ayaa kamid ah dadkii cilmiga lahaa oo cilmigoodi aan ka faa'iideysan hadaba cilmigo Ilaahay ku siiyay bulshada inaa wax ugu darto nafsadaadana aad wax ku beeriso ayaa mid ugu weyn ah taas oo adduunka aakhirada aad ku badbaadi karto koox ay hoggaaminayso gabadhaan ayaa waxay wadaan barnaamijyo lacag loogu aruurinayo dhisitaanka masajidka oo ay ku wada dukan karaan rag iyo dumar ka waxana sidoo kale masajidka ku dukan kara dumar ka xijaaban iyo kuwa aan xijaabnayn diintaynu waxay qabtaa rag iyo dumarba in ay masaajidka ku dukadaan inkastoo dumarku la sheegay in ay ka faadli badan tahay in ay guriyahooda ay ku dukadaan sida gabadhan ay wado ma ahan sida sharciiga ah rag ayaa la doonayaa safka hore inay maraan dumarkana ay safka dambe maraan masaajidkoodan oo ahado masaajid kale xijaaban laakiin ayadu waxay u ololeynaysaa gabdha xijaabneen hata inay salaad dukadaan safkuna ay rag iyo dumarba isla saftaan taasi oo diinta islaamka ka soo horjeedo kaahin baalul waxay laanta af carabiga ee BBC da u sheegtay oo ay tiri waxay ila tahay in haweenay ay iimaan noqoto masaajid ay u ogolaanayso dhalinyarada muslimiinta iyo in fikir wanaagsan ay ka qaataan diinta islaamka daayarta maanta waxay masaajidada ku arkaan oo kaliya ragga iyo odayaasha marka diinta islaamka waxay u arkaan mid dambeysa oo qadiimi ah oo aan la jaan qaadi karin casrigan waa sida ayada ay tiri kaahina ma aysan sugin dhameystirka mashruuca ay ku dhisayaan masaajidka balse waxay jimcihii la soo dhaafay taariikhdii oo ahayd 12kii bishii February ay qol ka kiraysteen gudaha magaalada Paris halkaasi oo ay salaada kaga bixisay rag iyo dumar ku sugnaa goobtaasi arintan ma ahan arin ay bilaawday kaahina baalul oo kaliya hore ayay u jirtay gabar kale oo reer Falastiin ah oo ayadan u ololeyn jirtay in ay rag iyo dumar ka isla dukadaan isla markaasina ay gabar imaam u noqoto subhanallah ilaah ayaan ka magan galay arintaasi waxaana mahadle alayhi nawaafajiyay islaamka iyo iimaanka dhammaanteen aan baranno diinta islaamka si aan ugu dhaqanno una sii gaarsiinno ummadda kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan fadlan haddii aad ka heshay sheergaray si ay dadka looga faa'iidaystaan like noo saar subscribe ka nagii loobin mahadsanid